أنا جو برد ويد ما نطيع الله إدمو وسير جاك دو أيام سحوجي تلا ودي بس لا هو تلا وسير كانوا حلي هدو قنصدي وحلي حال يعدي كلا إن قنصطي يعدي سطيبة حال يبلا تشيس ما كبحنا يا لكن تيدو تلا يهيد هل كانوا حنوصل فريست كلمة كلية كلمة دا سواء هو إنه كجنا وكيل هاي ضمان مضح نغمات كرير سومالي لان بالكستو وتشوجو كلمة دا سواء وحين يقال إن حل دور شوين حل دور شوين كان واحد مدعين لفصحي هذا الله ده حنفط له يو حل الله مده هاد باتوين كي عايزة يافل قدوين ك وحان هلك ولا لصو فريستي إن كديجو إن هذا الله ده حنفط له الله باهنين dadka oo wax yeelada mooyaana wax tar kala hayn ee dibta mooyaan dheefta lahayn ee ehelka dadka ehelka reer Soomaalida waxa weeye dad isku wada mid ah isku dala isku diina isku afa isku mid ah dadka caynka soo kala hina xidid iyo xigaal iyo abti sidi sodog walaal inadeer saaxiib waxa ka kooban dadka caynkaasina dad maanta isfalaga adeeyo maaha waxaan leeyahay dadka hadii goor ku hadla waxyaabahan macquulka ahayn ee xadka ka baxsan waxaan leeyahay laga digtoonaado hal layska daayo hal laga waantubo hal laga tanaasulo walaalinta waxaan ku taasan ku celcelinaya waxaan leeyahay maanta waxaynu galay xilli doorasho xilliga doorashada waxaan leeyahay walaba ku codeeyo وحسن قبنا يا حسن قبت قفني ولا بها كعدة يو وحسن قبنا يا يو حسن قبت وحي كلا سعيد اللي سكدة يو نو ولا بها في سهاي العشرة وحسوا وحجروا كصون غنيا حق إلى هنا ويكبرين حق بلا هذا كنا ودوبين وعلى هذا اللي يرضى يعد كستو كهذا شو أرمها سعيد كه هلا قد دكتورنا ده هلا جوا انتوبو أنا جو برد ويد ما نطيع الله إدمو وسير جاك دو أيام سحوجي تلا ودي بس لا هو تلا وسير كانوا حلي هدو قنصدي وحلي حال يعدي كلا إن قنصطي يعدي سطيبة حال يبلا تشيس ما كبحنا يا لكن تيدو تلا يهيد عين أنا جو جمان كدنا وحنا سلا وحلي الفرس كوا حلو قلوا فتاوشة هكبضيو برجع وحنا سلاها aan ha ka badiyo laakiin hadii uu qoosay wasiirku waxaan leeyahay xaalay booliska bixinaya isaga iyo cid kale dhibsatayba waa yara hargabsanahay waxaan walaalayaal ku celinaya mar labaad iyo mar saddexaadba oo wakiil kaga ahay cid kasta dhammaan suldaan madax dhaqameedka reer Soomaaliland suldaan iyo garaad iyo cuqaal iyo cid kasta waxaan leeyahay alle iska daayo hadalada xanafta leh reer reer ka xun xireer xubin ma jiro reer Soomaaliland reer reer Soomaaliland oo xubin walaal ma jiro reer laga adagii ma jiro reer laga badayay ma jiro waxaynu nahay dad isku wada mid oo isku nafaho isku jira isku noolola isku dala isku afa isku diina waxaan leeyahay walaal laga waantoobo hadalada xanafta leh sida adduunyada caalamka u ololeeyo kuwaan diinta balahayn sidee u ololeeyaan loo ololeeyo iyo si ka wanaagsan oo islaamnimadana haya laga tegin waxaan soo jeedinayaa kaga tegaya arrinta hadalkaygaas ku kooban yahay mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay walaalayaal arrinta insha allahu tacaala waxaan jecelahay inay yeeli doontaan inay maqli doontaan inaa weelayn doontaan waxaan leeyahay arrinkaa ha loo fiirsado qof waliba halkiisa xil iska saaro ururada iyo xisbiyada iyo cid kastaaba ha ku ololeyso waxaasan soo qabtay iyo waxaasan qabanaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu masha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda telesom maxmil waxay ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bligteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gamiska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121